Della Australia. What's up? All the haters, all the lovers, all the haters and in between. Assalamu alaikum. Especially the little twats who really vomit. Ew, ani horta wallahi billahi. Naag hada ku soo qaraaray oo boorkeed wax ku qoray oo ay ku qoray. I check myself first. I make sure I'm perfect. Like, you know, almost an angel. And then I start bashing people that I never met. But then again, kulli aqligay ma qabaan. Ba ay gana dheera leh dhaha fair tak soo duuba salaan Allah idinku taalo. How is everybody doing? Waxaas confidence la dhaha subax soo kac, habeen seexo, kiila maag un ha isku soo marsan inaa u kargacale. Yeah. Kabacdina Facebook waxaa soo dhiga adoo aa u malaysid jawaan pizza inaad soo laqday oo 12,000 bolbar summers. Eba ogo I made sure horta inaa aragtid naag oo nearly 70 years old jirto, se iskugu filan tahay, iskugu kalsoon tahay, ilmaheeda soo korsatay, ganihiina wiilal cadcado ceero ii aa soo suranaysin gabdhihiin dhoc ilaahoo dibadda lagu haayo. Around the world, MBA baan bartaa, New York iyo waxaan dhigtaa university, I don't know, university waxaa laydinka balo. I really doubted that inaa wax baratid because qof wax barto Facebook tabar uma hayo. That I know much. That much I know. You know how I know? Assignment clear dhinac ku tuura. Facebook he has to be deactivated hadaa jaamici tahay. Laakiin hadaa Soomaali qof if time u haysid, that means jaamacadda waxay uga baxaysaa Alla ya naftu waa Jesus ayart. Yeah. Habar weyn ee hooyada la eg. Aad caayaysa iyo caruurteeda oo aadan weliga kasoo horbixin. Bilaa akhlaaqin. Abodi hooyadood kuwaas hadday investment akhlaaqdood keliya ka gelaa aakhira jannaha aaweysan lahayn. Laakiin da caruurihii gajadii waxaa loo dhibay nanteeda diracdaha shan kun karaan iyo maxaan ku rahdaaye heblaaye hebel 12 feeg magaca oo aanan shaqo ku lahayn gabadhaasa loo bixinaya. Marka hore aabeen lagu magacisiyeenaya ayadoo naag weyn hooyada hooyadeed ka weyn waxaa lagu keenaya 10 sano waxaana dibad inta loo soo dhoofiyey. Ya anoo caawa 7 sano jiro ayada cariiri gelinaya arag. Let's not talk hadaa istaagana dacwaaba waxyaabaha aan qariyay ka mid tahay qaraarka idin sheega habrihiina bitsada iyo dhucilaha meelaha inta ku dhalayaanan guriga dib ugu soo noqone heblaayihii heblaayaal ku maqan gabdhihiina islaamo waaweyn caayaan cunug yaroo la yiraaha caaliye maxamed xasan ee aan weligeed filan iga daawanne waxaan ku iris intay la egtahay cayil ana horta daayada ah jiiman geli lahaa waxaan sala yaabay naag qurux ima soo cayse naag falxun maxay ugu soo jeclaata aniga. Is that a jealousy.com? Na'al magaciisi. Jaahiliintan waxaan ku yiri shalan geeli ari kusoo kaadkaadinaya caawana nolosha America kasoo istaagay iyo Canada. I swear to Allah ku dhahay. I can handle your shit that you give me. Laakiin maalinkaad Maxamed iyo Axmed iyo Mustafa baabkooda soo gasho iyo hooyonimadeeda iyo how I handle my kids. Huna way ku arkaan waxaad samaynayso. Hooyadoodna proud ku yihiin. Hooyadaanitood. Nin raga wuxuu soo qoray aniga islaantaanaytood now I know ninkeed wuxuu naag ula guursaday like asaga futurekiisa inuu berri ogyahay waaba hadduu dhaalida isagana caruurahan dibadda yimaaday ee dadayna garanayn saa u karbaasha ee weliba isu haysta inay sharaf leeyihiin markuu hal qof caay bilaabo ka daba caytame aan the own mind qabin I don't know waxaan idin sheegada laakiin hal midan kuu sheegaya ixsab nafsakum wuu ku yiri ilaahay daalimka wuu necab yahay albaqra. You might have an amnesia early stage, or you might have dementia, or you might have what you call, you know, Parkinson's disease or whatever. Please check yourself before you come to Ina Wukar Gaal. Naktan, ma qasasho. Habarta da waatin jiro iskol soono ilka heada wadat. Iya? Qaraar dadka maani wa iya daranta. Nini naag mesha aritika soo. Horta nin raga daata anama wukula aaytama because kiiti ata anaka raksan hadda. Dhoo ilaha. Intaan meeshooda tageed muddo kulligood inay maxajabin yihiin haddana hadhow ayamkan timaadaan habar raalli ahoo wallaahi waan kugu gafay waan qaldanaha ubadkaaga inaan ka hadla ma ahayn adduunka raalli ah oo nabcana aan raalli ahoo maku dhaha adnaha ay dhihin because awoodda igu caysa anba afaan qabaa iyo lugo iyo gacmo istubiran yahay wadaganaha dheer lahoo
أزيلي إيه أنا صامر إن كنا هاي elementary وحن كنا هذاي intermediate إيه high school مدنا أنا كصاب حنا نلاشوا ذي حش كذي عمره ذي كان كم بعد عف سنة كان كم سي إيه بي إيه ديت مغلسة وأوح إيه من نلاش إلى هذا يقول علن كينيات الدلو مع كنا هذاي ساعة وجو جو بير عشان أيا عاو أنت دي بدت ما ذي وحس وحرف تسكس قرء سلعن نقول قد أركن ساعة سال هذا ويلش هذا I feel embarrassed for ويلش هذا يوش ويلا شيء ذا محافظ انت ينات هاشو مسجد لك حصاري كران عدي عالعت كعيو وعيرد انا هو قرار كان هو ايدرين هو يضا نريع عاليالا شيء كذا نبع عائق سهرت ايه guys calm your horses down hello gorgeous how's your day that's good هل وحوكو أنفعن كو شيغا عالي محمى حسن لابضا هورتو كو داشي والد واقا سارين صبح ساكا كو كو هوي كو أبا كو أييي كو إداء إسلام كو دالي كرتمركاد حالكا انتا صفر ستاياد قرس إيه اللول إيه بختي بلاي سوكرتو ويلل آذن قرنين ويلبو سيلو قو دالي إيه سيكو سوكرين آذن وركهين دونو أنكو إرباب كيغا سوغلين سومال محمد إذا بدر إيه دعس laydin ma bisiinin yaraantiine azila dadan soo marinay ilmaha uu kargacal rabo hadda inay saa afka u soo suudaan e bara abaa tadawatan jira ah check me girl I don't use that stupid tobani lawakul you see wax iga tirtir ma male beauty natural ah haday qaraar kugu hayso ha i daawanin if you cannot handle the stupid truth bloody idiots I don't know where they come from originality go that you assess go the hore war islaan kasta intay ajaladu soo daawato unbay gacan anuu ma garanayo meelan habeen kula kulmay ayahoodi hoosi ayahoodi dambe shartiina gudaha ee dibadda horta allah iga qabto oo allah subhanahu wa ta'ala ween iraadadu ii keenay waxay tahay inaan islaamahan asaasaqay habeen bacisha meel ku dhala in caruurahooda dib ugu noqon horta caruurina edbiya waa islaamaha waaweyn okay caruurihi naaga waaweyn noqdeen baaluqeyn soomaaha waa arday u guuriya haday iska la garan waayeen naga australia joogtay waxaan ku jiraa nolosha saaka ah ee gurigeega saa u eg ee jardinkeeda iska waraabsanaysay aanan wali kugu hawlin carruurada norway iyo sweden degan yihiin rag adiga ka waaweyn ah ayun bad afka suranaysan afka suranaysan haddu nin yahayna iska badaabo horta waa fake you guys I'm fake this I'm fake that which is I'm really really not into the fakery and lying go check yourself before you start you know bashing people by the way jim gala habriina bacshuushka ween laa habeen walba soo caayeen walkiina markaan tagay inaan far isgiriyaan dabacsanaan oo todobaatan sano jira ma qabihi dibkaad qabtaan war socdo masquulihiinniyo guriina hagaagsada intaadan islaanadan garanaynadan mowduucana adiga ku soconinada caytamayso un islaantan baa nacay uuf mida soo qoreys arageeda hadda aragto wallahi abgaal been ma sheegin wuxuu yiri dameerkan ugu foolxun ugu haraanti kul almagacis I'm done with those little twats bitches with the brooms candidate assalamu alaikum hajia kaifak ana inta jat li alayya wallah jaya sa'a like an hour ago hasa fi bayti an hour ago la sa'a kam inta jat li alayya sabah rabah wala ams علشان كده هم كان they worried حس خلاجوان قالت لعمو جيف إحنا we worried we haven't seen her 24 hours هم قالوا كده حس أنا حكيت معه هم يعني كنتوا خايفين لأن أنا ما كان موجود وهو خبض أي ما كان حد يرد يعني أي لا أنا ما كان موجود أولا من أساسي كان في تعازي بالأرومو وماما سميرة في الحج البنات عندهم كلهم بوي كان عايز أنا أخد بال منهم علشان هم يروحوا بعد الساعة 6 علشان هم رايحين هناك وأنا أدرى بقى البيرت يعني أنا ما أروح حتات يعني أي كان رايحين هناك وأنا كان يعني تشالكر بالليل يعني وبعدين لما هم جاءوا كان very late والأولاد نايمين وأنا ما كان عايز أطلع لأن برد شديد يتعبني يعني علشان كده هم جابوني هسا ساعة قبل ساعة يعني أي الأولاد وبعدين صباح رباح هم كان رايحين ال you know هم رايحوا إسلامك كان رايحين الدكسي قرآن كان رايحين القرآن mm.
أنا ما قدرت أقولها لك، لك أنا كنت طالع، بس أنا كنت فاكرة هم ييجوا بدر وبعدين أجي بيتي، ما حصل. ولما حصل تعازي، أنتوا عندكم عدد مختلف للسوماليين، علشان كده أنا قعدت معهم، وبعدين أنا اللي براي يعني قعدت معهم. لا أمها ما موجودة، أمها تروح يعني إذا حصل تعازي وكذا وكذا، علشان هم يمثلوا أمهم. البنات راحوا مع بعضهم وأنا كنت بقبل الأولاد. لما أنا رحت بالفراج زي ما قلت لك، كان حصل التعزي وكل الأوروما كان رايحين البيت، واحدة بعادر حارات ما أروح حتى anyway. أفتكر الإنسان وفى هنا، هم قال كذا، بس أنا ما أدري، أي ما أدري الكوميونيتي الأورومو، أي بس علشان هذا هم أخذوا معاهم ورحت بيت إكرام. أنا كنت بأخذ بال ورد لأولادها، إلا أنصار وبلال وحسن وأحمد يعني. أوكي حبيبتي، أو لسه صايمة يعني، ما شاء الله تبارك الله. أدعيني يا ماما، أدعيني بالصحة إن شاء الله. الله يسلمك والله. أي خلاص أنا جاي، وبعدين تشوفني إن شاء الله كل صباح خير، ما هم يأخذني يعني. خلاص يا ماما، sorry guys, that was my neighbor, very caring neighbor from Eritrea. And as you guys can see, I'm multilinguistic. Not only I speak Italian, I speak even Amharic. Like I speak 5 languages, guys. You guys need to calm down, calm your horses. You don't know me. I'm an intellectual. I'm a brainiac. Like it or not, I'm much prettier than you at any age, because the prettiness comes once. This is not something that you can do anything about it. You insulting, non-insulting, I don't give a shit about you guys. If I talk about topic and it concerns me and I come here freely, you have the option to go out of my four corner. You don't want to do that and then somebody shares and then you start insulting me. Keep in mind, whatever they share, I am there. As you have the freedom to insult me, I'm gonna give you credit times 9. And not only that, I have no patience for idiocracy. You say on your Aliya Muhammad Hassan, you say on your profile that you study in da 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 da. Somebody who studies, they don't insult out of, you know, thin air. You have to have a reason for you to insult somebody. You have to have a knowledge. You have to have communication. You have to have something. If you live in Toronto or in انت بكتو ال ار في دي علي انت كن حيسو I don't give a shit about you ugly ass ولي با ugly fat ass يا عنوغ ير هداتا هون نورتا بدر كي بيتزا دي سكيرة هدات دي اسلام وين تهيو عنوغ ير اتكو دينا نسجع مع عدن هون استيل بيتزا دي سكيرة وصعو سامر اتكو جشتاي انا او كرق على الاسترالي دي قنتا هما تقانيت قانا هاقا دا دا راي صاصر اني المقيل لي يا دا تقيل كسو كادنجري يا اري ايان رو مانت اني قاران اني ara anaga shufeeri boy boy isan lahayna ayro gaban inta aan ruutina dib u laqdan ma aragtay dadayn la jaan qaadi karin caawis ka daayay habeenii habeenada ma soo socda yaa ilma aboodi hooyadood wax bartaan anaga hada taa ariir ka qabta hada adigu caawad haysaa nolosha cusub soo dhawaa oo sidoo bii ka yiri yaa isaaqna saacad muusa habar awl kali laaba idin jeclahay yaa he idin ma kala soocin hargeysa saacad muusa kaliyan kulay guys enjoy your day naya shukulatina adiga waa ku jirtaa naagaha caynaaye I swear to Allah aan ku dhahay adiga iyo magacaaga feega ah heblaay shukul maya adiga ma aha shukulatina cali faarax adiga ma aha yar raali ahuuna raali aha kuni ko jir raali aha heblaay shukulatina magacyadan feega iyo wajiyadan feega ee wada baazaha saaran I'm sick of it isku kalsoonaada todobaatan sano saan u eg do you understand age uqdad kama qabo nin nasiib laha gaar cilmi ilaahay ma war waxa doonta igu challenge gare laakin caruurahayga مالك قد محمد احمد قد مصطفى افك لا سو غشان I promise you kudahay I always come here and I make sure inad embarrassed tahay adiga abaha iyo hooyada inayna gabar wax baranayso meesha u joogineyna in garaneyna adduunka Australia kaga nool inay saafaraha ula galeeso meesha kuleeda assignment aan sameeynaa war haddad caruurihiina investment iyo adab iyo akhlaaq bar lehdan I swear to God cid kale ma xasuusteen la fahodiyo bugaaga akhrisan lahayn library iyo khayrkooda la socon lahayn I don't understand waxad meeshan intaad i daawataan hadana nin inaag isugu keedi dhibaysan dhuucilihiinan bisinka loo qaban markii la isu tagay ka kumi ka kumi yaal cimri xaj ay u tahay war xishoodada nin iyo naag
waxaan ku odayii islaan caayad u soo dhamaateen ayna dhaqan lama caayo dirac dirac dhashay inaan anaba ku sheegayo de ima helaysaan I promise you qof igooya ma jirto aabahay ay ii sheegay anigoo 11 rag aniga inaan isla midnahay marka niyo ama qaraar ama iska dhaaf cadki ceereed maalinkaad iga soo marto wallaahi waxaa la yiri ceysaantii malagaad gashay madax shalabeed naag ilmaheeda maalinkaad ka marto waa maalinkaad dhiman lahayd habrihiina bacshuushka weyn lahaa gabdha isku sheegayana war fiidsada iska yareed annagoo todaatan jira sida oo ego aanan makeup iyo balaayi waxbaan marsanina sideeda wejiga aan saaka uga soo kacay ahayn isku kalsoonaada haddaadan isku kalsoonayna orodo life samayso aan inaabu kargacale beert ku nool ahayn abahay hooyada ee maalgelin waxay igu sameeyeen investment adag so make sure abahay hooyada inay taan ku siiyaan ay igu soo qaraaran aniga hadduu adeer ku dhaliyo haddee eeddu ku soo koriso either way has nothing to do with your miserable life نيويورك waxay igu daran feega jaamacadda soo wada qoranaya english kana is so poor that you really really feel like vomiting if I were you wallahi billahi I would hide at that age I didn't know nobody other than my books I feel still sorry for you at age 70 inna al magaciis waxaan idin sheegaa ayro gabana gabdhaha dhuucilaha iskala garan lahaa haddii qamracabsan tahay allah macak ani hadii ilaahu u simanna haddaan camal lahayn hunada halkan waa axad galbeed do you understand adduun habeen iyo baran ka horeeya horta nasiibkan leeyahay ku sheegaya caruurahaygana kuma baahna waa rag kaligood ismaamula sida hooyadood ay ismaamusho so go check yourself before dad kale xisaabisaan stubborn yihiin waxaan ku raadaye qaxooti iyo ariyo tira geel soo haye suugeel ugu soo kaadinaya soo wada urayaan afkoodii gacantoodaba nijaasa ka socota have a nice life maghribkana waa idinku gaaray See, hey, how are you, Shamsa Ladane? Wasi bahaya hoy, you came a little bit late. I have to let you be. Do ila yar yaro abodi hoy horta ma dhinteen. Waxaan ma agaana lagu keenay oo fanaamay ku joogan dibadda. I'm just wondering. How wixii dhalay? Bacshuush weyn 20 years ago jirtaa xalaag ta Land Cruiser. Hadii la istaajiyo amal lag. Oo madax la qorsaaro. Mar yaa dad qorisa. Uf. If I were you, I swear to God banana kuma soo bixin la until I atoboon. Skinny ass, I size 2, size 4. The hell with it. They don't have hope. They don't have aspiration. All they have is just... Probably qabiil keda ku soo horjeeda. I don't know. I have no idea. Wallahi, waxay gabadhaas hadda ugu nabcantahay. I have no idea. And then another one comes, threatens you. Malifka banaan soo dhigaya. They have this kind of idiocracy that they can threaten me without them seeing me like 14 years ago. Like 14 years... ago aqof igu dambaysay couple of nights ago aw ka ashta kona dhahay did this happen to me I thought like wax la shigshigay wa maqli jir suuq isilaali malafkaaga la soo hela and I'm thinking like what so long ani a passport ka yahay xiran oo aanan 25 years digda gelin diib xinin I think I'm legit good somaliana ah so what the hell malafkay maxaa ku yaal by the way dadka malafkay raadin daahir mi ayaga imri haja ku dhashan mi ayaga zamzam la abeen bii kala ma soo cabin war wallahi ku waasan hatta jana loo ban qaadin shiiqa xarimka ka adimaya aniga ilaahay xaqiis waa ka samana ilma adeer riyalo ama ayad ilaahay qabsada aqab ugaagta u dhamaada labada jidjid hal idin kale Soomaali maxamed isa wadan kuma toosinayne oday 8 jir uu caaytama 6 jir uu caaytama 4 jir uu caaytama 10 jir uu caaytama no wonder habar ayay caaytama saawo 6 keedi qariib yahay marka caruurti markan anaga saa u dhaqano caruurteena dariiqay qabanayaan waa uqdad waa hawiye waa xaweel waa ashraf waxay barteen idin sheegaya farahooda nijaasa la noqot hebel adaa ka fiican kama fiicnid wallahi afkeena aniga adiga isla wada hadleen anay kama fiicna ana adiga kama fiicni aariga ka socota afkeena you understand so the other hole marka caadi inta iska dhigto gabaray ya adii new york aga feega ay profile ka waxan ku riday mid kale na I'm sorry inad land cruiser oo ekta at that agent inad habarta inad gabartahay haddii ma ku kala saari karo I'm sorry ayane but reality is wiilashayda dambe afkaaga la soo gal istibrad waahid assalamu alaykum ayaan maxamed xasanay no aliya safrla ay aliya maxamed xasan she looks like wallahi alazim ku dhah wallahi i don't know inay gabartahay inay habarta ma kala garan karo she's so huge like as a human